halkan waxaan la joogaa oo inala inagala soo qayb galay kulankan ee gudoomiyaha guddiga tacliinta sare professor Salaban Dirir ayaan u yeeray wala udwana illa ala dalimin ama baad waxay la tahay waa munaasabad bilan madaxweynaha qaranka wasiirada madaxda kale ee qaranka iyo dhammaan wasaaradii waxbarashada waan u kala maqnayn waxaan u maleynayaa bare saabki iyo meeyarkii oo marti loo yahayna waa isoo hor fadhiyaan hadladno ogolaataan bare saabki iyo meeyarow wax weeye waa waad mahadsantihiin intaa kadib waa munaasabad runtii aad iyo aad u qiimo badan oo ina xusuusinaysa fidintii iyo tayadiiba daawud axmedna waa fadhiyaado hadii goor isagu xagga imtixaanaadku ka eegaa marka waxa weeye fidinta la sheegay fidintu waa inaanay noqon iyo tayaduba waa inaanay noqon uun magaranaysa maaragtay daar la dhise maskaxda aad iyo aad yacni uga qiimo badan in la dhiso fidinta aynu fidinaynaa waxa weeye muddo badan bay soo jirtay allah u naxariistee sheekh cali ibraahim oo ahaa madaxdii waxbarashada ee hore ayaa wuxuu dejin jiray manhajka culkii manhajka wax ka dejin jiray buu ahaa kolley intaan xusuusanahay aniga iyo madaxweynaha iyo standard 7 baanu kaga bixi jiray marka odhahyadiisi waxaa ka mid ahaa soomaali waa male markaa jirtay soomaali weyno yaa ayuha soomaalu quumuu jamiican bilinkifaaci lmuqnic olole galaa olole maadaa yudiicu ardakum idaa zaractum dunya idaa zaractum finabaati maxaa idiin diiday inaad wax beerataan wabnu lmadaarisa fi laryaaf aryaafku maaha eerbanka caasimadaha maaha ee waa miyiga wasiirka waxbarashada in badan baan ka maqlay isagoo xoog saaraya xagga waxbarashada yacni miyiga waa runtii waa qabaa xitaa in lagu dhiirigeliyo macalimiinta miyiga ka shaqaynaysa in dhiirigelin gooniya la siiyo because magaalooyinka bay isugu soo urureen markii jaamacadaha iyo koolejyadii aanu maraynay waxaanu aragnay model reer gebila isticmaalaan oo jaamacadda inta ardayda laga keeno meelaha wajaale allay baday yacni inta laga keenaa communitygaa bixiya fiigooda laakiin waxay kala seexdaan macalimiintaas iyo nersiskaasi marka ay dhammeeyaan inay ku noqonayaan xaggee miyigii inay ku noqonayaan oo markaa waxa weeye decentralizationkii aynu sheegaynay ayaa dee bahashii gaadhaya xukunkii xaggeenu gaadhaya markaa moogeena way soo horfadhiyaa sida wadooyinka kolleyba uu tiro iyo tayaba isu barbar wadana dee waxaa la doonayaa inay isbarbar socdaan tirada iyo tayada waxbarashada weliba aasaasiga ilaa sekendariga si qishka looga maarmo si macalimiintu ay u gaadhaan heer marka waanu aada baanu idinku gubaabinaynaa idinku taanadeynaynaa dhismayaasha aad dhisteen qolada safiye ka joogtaana laydinkama fadhiya intaa ka kordhiya oo bahasha dee maaragtay wasaaradda un haddaad tidhaahdaan wax walba laga maarayo doorashadii iska bixiya oo aad tidhaahdaan somalilan baanu caawinaa wax weye kordhiya intaa laydinkama fadhiya marka aad iyo aad baan yacni ugu mahadinaya wasaaradda waxbarashada iyo dhammaanba baha taageera stakeholderska aad iyo aad baad u salaamay.